الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كيني صونكا يا عافيماتكا حلقة دي سيالات او مانتا يا عاوي نو كغهل دي دونا هدي لهيدا هو سامينتا صونكو كلي هي قفكو مركا وقبا حنون قليدا هم عانكا اما قفكا معانكا قبا ما سوى مكرا حلقة دن حلقة دي كوه الرئيسي او نغونا سا حلقة دي سيداد اما عشر كي سيداد وحي نو كسو هذا اللي سامينتا صونكو كلي هي daawooyinka la qaato ama daawooyinka qofka binaadamka uu qaadin jiray intaan rawadan soo gelin. Inta badan culimada caafimaadku waxay isku raaceen in soonku yahay dawo, in soonku yahay caafimaad, xataa qofku markii hore marka uu xanuunsanay. Laga reebo dad kooban oo markii hore xaaladoodu aad u xumayd oo haddii ay soomaan laga yaabo xaaladu inay kasii darto mooyaane. Inta badan waxaa la isku ogsoon yahay in soonku uu caafimaad yahay ama soonku inuu yahay dawo inuu yahay. Waxay nu soo tilmaanay markaa haddii qofkan soomaali uu dawooyin qaadan jiray maalintii laba jeer inuu qaadan karuun afurka iyo suxuurka, hadduu maalintii hal mar ahaydna xilliyada habeenkii hal mar oo ka mid un qofkii uu dawadii qaadan karo. Haddii dawada hal mar loo qoray waxaa la diidayaa inuu qofku maalin afurka qaato, maalin cashada qaato, maalin suxuurta qaato, waxaa la doonayaa waqti isku mida inuu qofkii dawadii qaato. Waxaa kaloo muhiima in qofku hadduu dawada maalintii saddex jeer qaadanayay xabadna uu qaadanayo afurka, xabadna suxuurta uu qaadanayo, xabadna soo hadhayna labada xilli uu minjab kala raacinayo. Waxaa kaloo muhiim ahaa in soomka laftigiisu uu ka qayb qaadanayo habdaweyntii. Tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu markii hore dhiig kar ama macaan lahaayo kale, qofku marka uu soomo waxay u badantahay suntii jirkiisii ku jirtay markay ka baxdo in soomkii markaa uu isaga laftigiisii ka qayb qaadanayaba dawadii uu ka mid noqonayo. Waxaynu markaa barnaamijkeena sagaalaad caawaya maanta ku eegi doonaa haddii la yidhaaho xanuunka la yidhaaha macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay soomka. Markaa soomka saameynta uu ku leeyahay dadka xanuunka la yidhaaha macaanka qaba. Sideedaba markaan leenahay qofkaasi macaan buu qabaa ama kaadi macaan buu qabaa ama sonkor buu qabaa qofkaasi markaan leenahay, waxay ka dhigantahay qofka jirkiisa waxaa ku batay sonkortii jirka, waxaana qofkii ku yaraaday dheecaankii sonkorta joojinayay ama kontrooliyay ama hakinayay ama markasta dusha kala soconayay oo magaciisa la yidhaaho insulin. Dadka macaanka qaba dunida waxaa lagu qiyaasaa 392 million oo qof baa dunida macaan qaba. Xanuunka la yidhaaha macaanka waxaa lagu tiriyaa xanuunada aan la kala qaadin ama NCD-ga la yidhaaho, non-communicable diseaseska, xanuunada aan la kala qaadin baa lagu tiriyaa. Waa la kala hidaysan karaa dabcan, laakiin lama kala qaado, toos looma kala qaado. Ummadda muslimiinta ee sooman waxaa la qiyaasaa dadka muslimiinta xanuunka la yidhaaha macaanku qaba guud ahaan wadamada muslimiinta marka la eego ilaa 90 million oo qof oo macaan qaba oo rabadaantan soomaya inay jiraan. Marka mawduucu sababtaasu ayuu muhiim inoogu noqonayaa. Xanuunka la yidhaaha macaanku isagoo aan ahayn xanuun la kala qaado, haddana tirada dadka dunida uu hayo waxaa dareemaysaa inay tahay tiro aad u badan. 392 million oo qof oo xanuunka u xanuunsanaya waxay ka dhigantay oo tiro aad u sarreysa. Carruurta yar buu ku dhici karaa, dadka dhuuxu ku dhici karaa, dadka waaweyn buu ku dhici karaa badanka, laakiin wuxuu u badan yahay dadka da-doodu ka weyn tahay 40 sano. Xanuunka la yidhaaha macaanka waxaa la qiyaasaa laba qiyaasood. Mar qofku isagoo soomanba oo ama calooshiisa aan waxba aan u gelin baynu qiyaasi karnaa, marna waxaa la qiyaasaa qofku wax soo cunay. Laakiin waxa ugu wanaagsan ama ka ugu badan ee la raaca waxa weeyaan waa qofku marka uu yahay fastingka ama fasting blood sugarka, qofku aan waxba cunin ba ayaa la qiyaasaa qiyaastoo laga qaataa. Xanuunka la yidhaaha macaanku wuxuu leeyahay qaybo, qaybo fara badan buu leeyahay. Nooca ugu badan waxaa la yidhaahaa diabetes mellitus, waana 90% ka sarreeya, waana ka loo qaybiyo nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad waa nooca markasta irbada u baahan, nooca labaadna waa dawooyinka waxaa la siiyaa afka laga qaato. Waxaa jira macaane kaloon ka ahayn oo yaryar runtii, waxaa jira mid maskaxda ku dhaca ama maskaxda ka imaada oo la yidhaaha DI ama diabetes insipidus la yidhaaho, oo qofku kaadi badan yeelanayo oo xanuunada maskaxda inta badan sababa. Waxaa jira mid dumarka uurka leh ku dhaca oo gestational diabetes la yidhaaho ama ka uurka ka imaada. Waxaa jira mid carruurta yar ku dhaca da-doodu 14 sano ka hooseyso oo juvenile la yidhaaho. Waxaa jira mid dadka 20 jirka iyo wixii ka sarreeya ku dhaca oo la yidhaaha maturity onset diabetes la yidhaaho. Way fara badan yihiin macaanada qofka bini'aadamka ku dhaca, laakiin ka ugu badan waa kan loo qaybinayo type 1 iyo type 2 ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Xanuunka la yidhaaha macaanka
kuma jiro ama maaha xanuunada laga bogsado waa suurtagal qofka bini'aadamka inuu 5 riyaal ka bogsan karo laakiin caafimaadka marka laga hadlayo xanuunada laga bogsado maaha xataa lama rajaynayo in laga bogsado laakiin xanuunkani qofka bini'aadamka mararka qaarkood jirkiisa uu isku qariyaa oo waxaad arkaysaa qof markii hore macaan qabay marka la baadho kadib haddana aan macaan yeelanayn muddo kadib haddana la baadhayo haddana qofkii macaan lagu arkayo marka jirka uu isku qarin karaa laakiin lagama bogsado xanuunka la yidhaaha macaanka wuxuu leeyahay isaga markaad ka timaado macaan ahaan ama xanuunka la yidhaha sonkortu wuxuu leeyahay saameyn xun ayuu qofka bini'aadamka mustaqbalkiisa ku yeeshaa ama cawaaqib buu isaga laftigiisa u dhaliyaa macaanku si yaro fudud buu dhaliyaa dhiigkar keliya xanuun buu dhaliyaa xinjirta jirka qofka bini'aadamka badata wadna xanuun buu sababi karaa sababta ugu weyn ee qofka bini'aadamka dawada loo siinayaana wax kale maaha waa dawadu sidii ay u kontrooli lahayd ama ay u joojin lahayd sonkorta qofka bini'aadamka ay u kontrooli lahayd unbaa loo siinaya haddii sonkortii la kontroolo waxaan imanayn markaa xanuunadii kale la xidhiidhay wadnaha iyo keliyaha iyo maskaxda kuwaasaan markaa aan imanayn marka ujeedada ugu weyn ee dawooyinkan loo qaadanaya waxa weeyaan waa si looga hortago xanuunadii kale waaweynaaye imanayay laakiin dawadu ma daweynaysa xanuunka hadduu qofku yahay nooca koowaad waxaa la siiyaa dawada la yidhaha insulin oo ka mid a dawooyinkii soo baxay 1921-kii haddii qofku yahay nooca labaadna waxaa la siiyaa dawooyinkan kale metformin iyo glibenkelamid ee kamid ah oo noqonaya dawooyin soo baxay wixii ka dambeeyey 60-meeyadii markaynu ka hadlayno marka guud ahaan qofka macaanka qaba ma soomi karaa mise ma soomi karo waa su-aal runtii ay tahay inay ka jawaabi karaan kolba qofka xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhakhtarka uu la xidhiidhayo haddii qofku uu qabo xanuunka la yidhaha macaanka 60 astaamood oon soo wado qofka haddii lagu arko isagoo macaan qaba waxaan leenahay qofkaasi ma soomi karo waa marka koowaade haddii qofka jirkiisa 6 bilood ee ugu dambeysay ama 3 bilood ee ugu dambeysay haddii la arkayay sonkorta jirkiisa ama sonkorta jirkiisa ku jirto kacsan ama marna kacaysa marna dhacaysa haddii la arkayay qofkaasi bisha ramadaan ma soomi karo waa marka koowaad waxaan idhi haddii 3 bilood ee ugu dambeysay ama 6 bilood ee ugu dambeysay qofka sonkortiisu aanay fadhiyin oo marna kacaysay marna degaysay qofkaasi rabadaanta ma soomi karo way ku adkaanaysa oo waxaa laga baqanayaa isagoo sooman sonkorti inay dhacdo ama isagoo sooman sonkorti inay kacdo waa marka labaade qofka macaanka qabaa haddii uu leeyahay yalaaluga badan ama matag ama shuban ama dhidid badan isku arko ama tamar darro badan oo qofkaasi uu dhaqaaqi waayo isku arko xilligaa uu sooman yahay isagoo qaba xanuunka la yidhaha macaanka markaasna qofkaasi ma soomi karo waa marka saddexaade qofka macaanka qaba haddii uu isku arko dhiigkar ama bresharka ama cadaadiska dhiigiisa oo sarreeya qofkaasina ma soomi karo way ku adkaanaysa qofka afraad ee macaanka qaba ee aan soomi karayn waxa weeyaan waa qofka xinjirta jirkiisu ku badantay isagoo sooman ayaa haddana xinjirta jirkiisu aada u sarreysa macaanna wuu qabaa qofkaasina ma soomi karo way adag tahay qofka shanaad waa qofka isagoo macaan qaba shaqadii kelidiisu ay yaraatay ama ay hoos u dhacday maadaama ay macaankii uu saameyn ku yeeshay keliyihii qofkaasina way adag tahay oo isaguna ma soomi karo qofka lixaad waa qofka isagoo sooman sonkorta jirkiisu hoos u dhacdo oo qofkaasi hypoglycemia waxa la yidhaaho uu galo uu dhidid badan yeesho tamar darro uu yeesho uu isdhaqaajin waayo qofka noocaasoo kalinaysna rabadaanta ma soomi karo way ku adkaanaysaa waxaynu kula talinaynaa dadkeena qaba xanuunka la yidhaha macaanka ee u qorshaysantahay inay soomaan ama soomanba haddii ay leeyihiin calaamadaha soonkaasi jirkooga wuxuu gelinayaa khatar buu gelinayaa ama khatar bay naftooda uu gelinayaa laakiin haddii aanu lahayn calaamadaha oo soonka ay u tahay uun qofku marka uu soomo fursad jirkiisa ay kaga baxayso subagii badnaa sokortii badnayd milixdii badnayd ama suntii jirka dhibaysay oo qofkaasi uu ku nafisayo miisaanka jirkiisu ku yaraanayo xataa mararka qaarkood dawadii uu qaadanayay uu kaga maarmayo oo soonkii qofkaasi uu noqonayo dawo qofkaasoo kalena marka isaguna uu soomi karaa waxaynu kula talinaynaa xilligan rabadaanta lagu jiro qofka macaanka qaba ee sooman inuu aada u isticmaalo khudaarta cagaaran cuntada dheelitiran
saliidda la yidhaaho saliid saytuunkoo kale, lowskoo kale, waxaa jira sharaab yaroo la yidhaaho karkade oo inta badan Suudaan inta badan in laga keeno aan filayo. Sharaabkaasina inta badan wuxuu saameeyaa pressureka dhiiggana ama cadaadiska dhiiggana uu dejiya. Dadka macaanka qabana runtii aada buu ugu wanaagsan yahay. Afakaadhada kamida, waxaa kamida hilibkan cad uu kamid yahay digaaga iyo kalluunka uu kamid yahay. Waxaa kamida biyo badan qofkaasi inuu qaato, iyo qofka hadduu macaan qabo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha balwadaha lena uu aada uga taxadiro sida qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha kale la halmaala. Jimicsina qofkaasi uu sameeyo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii sagaalaad ee soomka iyo caafimaadka oo maanta iyo caawa aynu kaga hadlaynay saameynta soomka uu ku leeyahay dadka macaanka qaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.